جورجينا way geeriyootay iska dhaaf inay badbaadsan dib badan ayay ku noolaan jirtay halaan ugu ogaato iska joojiya ma badbaadin kartaan sidaas waxa dhahay Rola oo u dhalatay dalka Greece cunugteeda yar markay is geeriyootay iyadoo jirto 9 sano markay ku dhibto cunugteeda yar ku dhawaan 1 sano 2021 ilaa 2022 labada jiro oo ku dhacday oo mar walba ay ku waan jirtay xubneeda xubne kamid ah dhaqdhaqaaqiisa markay doktoryaasha ay baareen markay geeriyootay gabadha yar ay doktoryaashu waxay ogaadeen wax aanan la filneynin marka maanta waxa raa inaan ka sheekeyo qisada Georgina yar iyo walaalaheeda sida ay ku gooriyoodeen iyo sida hooyadooda ugu dambeysay dilka ilmaheeda yar marka yalla aan sii gudbino السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيدتي وحر جدا لو بعنت ميل كستوى تعالى ممكن جوك تنكسود وهذا فيديو عصب فيديو سوك سبسان سعبانكو أخر سمان تحر وينا كهذا الله رولا بسبريكو أو نكسو جيدو دالكا كريسكا أو نجرتو دون إيو أفر سنو مركا بحي سميسي محان الله استاقو داسي marka in la baaro gabadhaana wuxuu bilaabay sanadka markuu ahaa 2021 bisha koowaad 29keeda markay geeriyootay gabadheeda yar marka gabadheeda yar waxay jirtay hor markuu ahaa 2021 bisha 4aad 2021 bisha 4aad cunugtaas yar isbitaal ayaa la keenay isbitaalka markaa la keenay mar walba mudan yar kasoo wareegato cunugta jirkeeda qaar ka mid ayay weynaysay dhaqdhaqaaq ayay joojinaysay ama lugaha kasoo bilaabay lugaha dhaqdhaqaaq ka joojisay kabacdeen gacmaha korkaan ayay dhaqaajin jirtay kabacdeen gacmaha korkaan sidii oo u joojinaysay dhaqdhaqaaqooda kabacdeen sidaas u ahayd jirdaas iyada ku jirtay ayaa waxa sababsaday in gabadhaasi nafsadeeda weydo soo markaas kadib markay keeriyootay kadib ayaa doktoryaashu waxay bilaabay inay baaraan oo ogaadaan gabadhaani wixii ka dambeeyay dilkeeda sababtoo ah waxaan iyada ku dhacay yani wax macquul ma ahayn gabar hospital la soo geliyay meesha caafimaad laga sugayay maalin maalin kii dambeysay xubneed xubni kamid ay weynayso marka waxa bilaabay doktoryaasha inay baaraan gabadhaani jirkeeda wixii ka dambeeyay ay ogaadaan soo markay ay bilaabeen baaritaanka jirkeeda ayay waxay ogaadeen in jirkeeda oo ku jiro sum ee suntaas oo tahay daawo daawadaas oo kitmiin la dhahay daawadaas oo sababsatay ay disho cunugta yar marka daawadaasi cunugta yar la siiyay daawadaas oo kitmiin la dhahayo waxay sababsatay in gabadha mar walba uu ku waayo xubinteeda siday ugu waaneysay kabacdin ay ku geeriyootay markaas ayaa doktoryaasha yani waxay ugu gudbiyeen yani dambi yani dil waaye dil ayaa la sameeyay sababtoo ah gabadha neetii miska dhiman lahayn hadii kaniiriyaas loo siineen yani waxaa laga yaabaa inay noolaato cunugtan waa cunug yar oo 9 sano jirto markii iska talo wareejiyay ayaa waxaa la ogaaday inay ka dambeyso hooyada hooyada waa hooyo oo jirto 34 sano waana waxay ka shaqeyn jirtay nursing yani daawada hadii la siiyo waxay ogtahay gabadha hadii daawadan la siiyo inay ku geeriyoon karto yani nafsadeedu ku weyn karto iyadoo og ayay siisay siday nolosheeda ku waayso oo nolosha iska yeenaysato soo markii oo dambi baaristii la galay oo dambigii la sii babaaray oo la sii babaaray ayaa waxaa la ogaaday inay geeriyoodeen hadda ka hor labadeeda gabdho 2020 iyo 2029aad soo marka ayay askartu waxay bilaabeen inay baaraan ilmaha kale sida ay ku dhinteen iyo waxaasi cunugteeda koowaad oo geeriyoonaysay waxaa la dhahayay Malina Malina waxay jirtay 3 sano ayay jirtay waxayna geeriyootay 2019ka markaas sidoo kale cunugteeda labaadna waxaa la lahay ears ayaa la lahayay waxayna geeriyootay iyada 2020koodu waxay ahayd cunug yar oo la nuujinayo waxayna jirtay 6 bilood oo keliya laakiin waxa oo ka weyn oo dhacay oo yacni dadka dhan yaabiyay ayaa waxay noqotay in la ogaaday labadaas gabdhood oo la dilay in lagu dilay ceeje yacni kuma dhimanin inay iska dhintaan ama kuma dhimanin inay caado ku dhintaan laakiin markii la baaray ayaa waxaa la ogaaday in oo ilmahaas ay ku dhinteen ceeje markii koo wax lagu soo ogaayay waxay ahayd 2021 bisha Maars ayay ahayd marka halaan dhab markii la soo baaray ayaa 2020 iyo 2 bisha August markay ahayd waxaa lagu soo ogay inay dishay ilmaheeda markaas ayaa social media dalka Greece oo zaid u qabsaday gabadhaani waxay geysatay waxaana loo bixiyay hooyada disho ilmaha yar soo markii daba baaris la sameeyo oo la sii baaray oo yacni inay dishay labo cunugtood waa lagu hayaa laakiin markii lagu la sii baaray inay dishay labadaani gabdhood kale waxaa la cadeeyay inay iyada break tahay oo aan dilin labadeeda gabdh kale ka dalka kiiska markay ogaadeen inay oo yacni break tahay labada ilmo ee kale ee dilin laakiin cunugteeda koowaad ee dishay waxay dhahayaan ma dhici karto sababtoo ah hadaab cunugteeda
او يعني او سجالك سنجرت اي دي شيء ايد اي اصاب بنا بحين سي او قبرها سلو دلو سو مرك اسكرتا يو يعني حلق وضوح ايهاد اني بتباديان قبرها انا او دلك اي كبتباديان سو مرك اي مر والبو او حبسي مركي يعني مركي حبسي لا يصاب بحيو او محكمة دلو قد بينها وحا لو حر جري دلك او كي الى علينا يا حبادا مر والبن والي الى جر صوبتو اي وحا يزائد قطر او جرتي ان لدلو يعني وقت والبو ان لدل اي قطر او جرتي وقت والبو مركي نصو ولا لو جينا يا محكمة وحا لو جري جر اركس اي لو جري جري سيدو كلنا وحا زائد او الى جري اسكر او زيد زائد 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 او بادن مركاسي مركي او سيداسي او يعني مر والبلو قد قد بين جري قوي يدو وحا لو قرمة قانا هو يذا دشو المها يير مركز سيد يعني وحا أخاتي سوشيال ميديا أو دلك الإنجليزية سدوا كلام وحا لو بحية مقع ميديا العصر يعني ميديا العصر كوحا وحا لو لجدا ناق أو هاد الكهر أو يعني أو دي الجرتة يعني وقت جهارة دلك الإنجليزية كمان كتاريخ وكذا لا رابطه بحية دي الجرتة المها يير وحا اسمين جرتة المها يير إني على بتاع أي دي الجرتة مركز سيد راديس وحا لو بحية تاسي وحا أهان جرتة ميديا او يعني او خري اي هادتي ايد وحا لو بخيي ميديا او يعني عصب ايا لو بخيي وقصريقه سو marka sayti ida sidi aya lagu xiray sidi ayu ku xirantahay marka gabadhan la dhaayo rola bisbirko ayaa sidaasi lagu xukumay in ay dishay gabadheeda oo weynta ah laakiin labada kale gabadh kale waa laga fujeey laakiin ani ahaan marka uu eego yani aan fiiriyo haddii gabadheed ku labada gabadhan ida ayaa dishay so yani aqla gal ma galayo sababtoo ah waxay dhashay gabadheeda koowaad oo jirtay 3 sano cunugteeda kale oo jirtay 6 bilood 6 bilood waxa la dilmayeen hadii la ceejiyeen qof blankin oo kimaad la ceejinayo soo ida ceejisay moogi waxay ka qaldanayeen dalka Greece markay oo dambigaas baaraayeen sababtoo ah waa loo jiraa dib ceej lagu dilay waxa ku cadaanayta inay ida dhashay laakiin waxay bari ka dhigan inay oo yani ida bakiisanay aday yani bari ay ka dhigan inay ida bakiisanay laakiin waxa lagu soo ogay inay dhashay gabadheeda oo waxa jiraan dad qaar kood oo sidaas amal ah oo mar walba dadkeer waa iska dilayaan oo jilkoodi waxooda loo ogaaneen dad badan ayaa jiraan oo aanay maqlay hadda koor oo ilmahooda dilay laakiin tan wax shiidayna oo sidaan u gashay yani aqligeega ma galay sababtoo ah cunugteeda hadii dilayso yani horiskay dishay kaniin ayaa sidaa kaniin yasna ogtahay in qabka oo dhimasho u geysanayo sababtoo ah qof oo yar hadana 9 sano oo jiro hadii daawo sidaas ay la siiyo yani waxa laga yaabaa mar walba inuu kis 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 jirkiisa waa oo saas guurayo iido og ayaa siisay marka ilaa hadda yani in oo xukun dil waxa lagu xukumay Soomaa cadeyn dalka Giriiska laakiin saa u maleenaya hadii lagu soo ooyay dil ayaa lagu xukumayaa sababtoo ah cunugta ay dishay ama xabs oo daan ayaa lagu xukumayaa marka qisada rola meeshan ayay ku ogtahay ee maxallay dii jiraalkay ku cusubtiin ha ilaa subscribe ila isna dawr joogteen ila aan saaxiibtiina oo shishka dad kirdo cusub haysan comment oo suuq soo qortaan marka da qisoyin oo horo aragtay oo jiro in arinta ina idin ka soo sheekeyo marka waxa rawaa in aan comment oo suuq soo qortaan sidoo kalena aan wayn la soo wadaagi doona marka waxa ku tagaynaa sasnaad kale assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bye bye